magalada burce ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay maalinta dhalinyarada adduunka ee 12 August taasi oo halku dhig looga dhigay dhalinteena firfircoon taladiina u dhiibta xuska maalintan waxaa soo qaban qaabiyay hay'adda SEDAFO oo maalgelin ka helaysa midowga Yurub Cabdisalaan Ibraahim Ducaale madaxa mashaariicda hay'adda SEDAFO iyo Axmed Maxamed Dirr madaxa shaqaalaha hay'adda SEDAFO madasha ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay maalintani waxaana si qoto dheer u faahfaahiyeen kaalinta hay'addu ka qaadato dhiirigelinta dhalinyarada maanta waxaan xaggan u joognaa inaynu xusno xuska mid ah xuska adduunka laga xuso ah maalinta dhalinyarada adduunka maalintan ujeedka guud ee laga leeyahay waxa weeyaan in la dhiirigeliyo waxqabadkii halabuurkii in la dhiirigeliyo wax soo saarkii ay dhalinyarta Soomaaliland ama dhalinyarta caalam ay geysteen sanadkii ugu dambeeyey sidaas la mid ah in dhalinyartu ay isku xog wareysato caqabadaha haysta xalal waarana ay u helaan sidii ay uga gudbi lahaayeen hadduu Ilaahay yiraahdo hay'adda SEDAFO waxa ay sanadkii u dambeysay xoogga saaraysay ama ay u taagnaydba dhalinyarta sidii loo xoojin lahaa waxa u dambeeyay tartan hibeed aynu qabanay sanadkii dhowtoole oo dhalinyarta gobolka ku nool aynu soo saarnay hibooyinkooda inagoo tartansiinaynay marka taas waxay ahayd mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee dhanka halabuurka dhalinyarta ee gobolka laga qabtay sanadkii dambeeyay. Halkudhiga maanta waxa weeyaan maalinta xuska dhalinyarta adduunku waa sidii loo engage karan lahaa dhalinyarta ka qayb qaadashada maamulka iyo dhammaan horumarka ka socda Soomaaliland. Halkudhigaasaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta u ah xuskan. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa 2 sano iyo barka soo saddex sano ama 4 sano soo socda inaan xoogga saari doono in ka qayb qaadashada dhalinyarta ee siyaasadda iyo go'aamada masiirka ee la gaadhiyo sidii aan u xoojin lahayn xal waarana loogu heli lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo maxay haytay caqabadahan dhalinyarta haysta. SEDAFO waxa weeyaan waa hay'ad dhalinyaro dhalinyaraday u taagan tahay ilaa maalintii la aasaasay iyo ilaa maanta waxa ay ka shaqeynaysaa waa dhalinyarada ama dumar ha noqdaan amaba rag ha noqdaane waxyaabaha koowaad ay xoogga saarayaan waxa weeye waa dhalinyarada hadday siyaasad noqoto hadday waxbarasho noqoto kulley waa ka wada dheregsan tihiin qaybihii waxbarasho ee kala duwanaa maxay hayday lahaa xirfadaha ay SEDAFO dhalinyarada gobolka u soo qabatay iyo hadday noqotaba tartano iyo hadday noqotaba isdhexgal maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyarada gobolka Togdheer inay iyagu gacmaha isqabsadaan isla markaana ay isku duubnaadaan hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan qabyaalad ay dhinac ugu soo wada jeestaan runtii uu isbedelayaa waqtigu tiknoolajiyaduna waxa weeyaan way sii horumaraysaa waxbarashaduna casri bay sii noqonaysaa dhalinyaraduna waxaa la doonayaa halkay maanta taagan tahay inay kor uga soo kacaan siyaasad dhammaanta maxay ahayday taagani waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno waayo waxaynu nahay ubixii beritoole iman lahaa stageka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Ciinaashe iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo oo iyana madasha ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay la yimaadaan halabuur waxaana hay'adda SEDAFO uga mahadnaqeen agaasinka xuska maalintani. Waa munaasabad runtii ku suntan dhalinyarada, waa rajadii iyo mustaqbalkii iyo caayihii dalka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan oo waqtiga maanta ah haysataan aad gelisaan wax idin anfacaya, ku dadaashaan inaad naftiina dhistaan marka ugu horeysa, aqoon ku dhistaan. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa hay'adda SEDAFO oo iyaduna runtii gobolka kaalin mugle ugu jirta horumarkiisa, gaar ahaan wixii loo qabanayo daayirta, sida loo horumarinayo iyo sida loo maxaan ku dhahay laisu garab taagay ba iyadana uga mahad celinayaa. Fursadda aad maanta haysataan ka dhalinyar ahaan reer Soomaaliland, gaar ahaan reer Togdheer oo ah nabadgelyada
caafimaadka horumarka ballaaran ee runtii gobolka ka socda iyo wax badan oo la rajaynayo waxaanu kaga bixi karnaa oo ku gaari karnaa horumarka faraha badan ee inoo soo socda waa iskaashi iyo wada qabsi iyo idinka oo midooba fakarkiina oo midaysan waxqabadkiina oo midaysan inaad noqotaan dad mufakiriina oo wax soo kordhiya qof walba oo isdhis naftaada inaad dhistid waxbarasho ku dhistid adiguna waxbaad is anfacaysaa bulshadana waxbaad anfacaysaa laakiin haddii aad maxay tahay hawo kale ku jirtid naftaada anfici maysid bulshana anfici maysid waxaan kaloo mahadcelinayaa hay'adda Sodafo oo runtii ka qayb qaadata mar walba u taagan horumarka gobolka iyo guud ahaan qaranka oo mar walba xaheeteen dhiirigelinaysa bulshada qaybaheeda kala duwan Jaamac Saleeban Cumar Bulsho TV magaalada Burco